kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad inagala socotaan halkani waa Garaad TV qodobada aad xilligani daawan doontaan waxaa ka mid ah dawladda Soomaaliya oo mar kale iska diiday wada hadal ay la furto Ethiopia kadib codsi kaga yimid dalalka G7 iyadoo ku xirtay shuruud cusub oo ka horeysa ka hor intaanay wada xaajoon labada waddan madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin oo wajigabaxa kala kulmay dadaalo uu ku doonayay inuu wax garadka gobolka Awdalla ku qanciyo heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay wada galeen Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya horaantii sanadkani dawladda Soomaaliya oo ka carootay tallaabo ay qaadeen wakiilada beesha caalamka oo faragelin ku ah arrimaha gudaha ee Soomaaliya kulan degdeg ahna iskugu yeertay iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan sayray qorshe ay ka shaqaynaysay qaramada midoobay oo lagu kulansiin lahaa Siciidani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka madaxda maamul goboleedyada ee saaxiibka la ah madaxtooyada Soomaaliya oo ku heshiiyey hal qodob oo la xiriira doorashooyinka dalka kaas oo ay hor dhigayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fila Soomaaliya oo aan weli jawaab rasmiya ka bixin iyo go'aan kama dambaysa oo laga soo saaray maalinta ay qabsoomayaan doorashooyinka is saaran ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Soomaaliland qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dalee sida raalli ka noqday diyaar garoba saaxiibayaal. Isku soo laabashada boon mar kale halkani waa Garaad TV xasuusna haddii aad joogtid xilliga salaada soo gura waajibka Alle ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku horeynay dawladda Soomaaliya ayaa mar kale iska diiday wada xaajood ay la gashay Itoobiya kadib baaq ay soo saareen dalalka dhaqaalaha ku horumaray ee G7 iyadoo ku xirtay shuruud horta la wada hadal ay la yeelato Addis Ababa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa meesha ka saartay inay Itoobiya wada hadal la gasho ilaa ay Addis Ababa waxba kama jiraan ka soo qaadayso heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la gashay Soomaaliland sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda oo looga jawaabayay baaqaasi ka yimid dalalka G7 oo kulan ku yeeshay dalka Talyaaniga. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka waxaa lagu yiri Soomaaliya waxaa ka go'an inay taageerto nabadda iyo amniga gobolka waxayna aad u doonaysaa inay xoojiso iskaashiga ay la leedahay dalalka hodanka ah ee G7 iyo saaxiibada kale ee caalamiga si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo barwaaqo ka dhalata gobolka Geeska Afrika sida lagu sheegay bayaankaasi wasaaradda. Hadalka dawladda Soomaaliya waxa uu daba socday bayaan ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7 isla markaana kala ah Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Japan, UK iyo Mareykanka kuwaasoo walaaca ka muujiyay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee magaalada Addis ku dhex maray horaantii sanadkani. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxayna ugu baaqeen wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya in aysan laabin irdaha wada xaajoodka ee arrintaasi lagu dhammayn karo. Hase ahaatee bayaanka dawladda Soomaaliya waxaa lagu yiri wada hadallada Itoobiya waa kuwa aan la gaari karin haddii aanay meesha ka saarin Addis Ababa heshiiskii sharci darrada ahaa ee is-afgaradka ay kula galeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo loo yaqaano Soomaaliland isla markaana ay ka muujinayso Itoobiya inay ixtiraam buuxa u hayso madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
bayaanka dawladda ayaa muujinaya in Muqdisho aanay wali ka soo dabcin shuruudii ay istaagtay markii ay bilaabatay xiisada labada wadan isla markaana dhinacyo badan ay doonayeen inay wada xaajoodyo ka dhex abuuraan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya si loo dhameeyo xurgufta ka dhalatay heshiiskaasi baadilka ahaa ee Abiy Axmed uu la saxiixday Muuse Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar oo hore iska diiday wada hadallo uu la yeesho ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya kadib markii ay sameeyeen dadaalladaasi dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Kenya iyo isku tag Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale isku daygani sameeyay ururka Midowga Afrika. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa ku adkaystay hal shuruud oo ah in marka hore Itoobiya ay caddeyso kalaabashada heshiiska sheega si xadgudubka ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Is-afgarad ka dhacay horaantii sanadkani waxa uu ahaa in Itoobiya ay hesho marin badeed oo ku yaalla biyaha badda Cas, isla markaana 20 kiilomitir laga siiyo xeebta Lughaya ee galbeedka Soomaaliland, iyadoo Muuse Biixi uu kaga badashay Itoobiya arrintaasi aqoonsi buuxaha. Waxaana Muuse uu kaga badashay Itoobiya arrintaasi inay noqoto dalkii ugu horeeyay ee aqoonsadaha madax bannaanida Soomaaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa waji gabax iyo fashil kala kulmay waxgaradka aqoonyahanka iyo dhalinyarada gobolka Awdal kadib markii uu shir la qaatay, isla markaana uu ka dalbaday inay aqbalaan heshiiskii badda ee uu Muuse Biixi la galay Itoobiya, kaasoo ku tilmaamay mid ay faa'iidooyin waaweyn ka helayaan dadka gobolka Awdal. Xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan in aqoonyahanka dhalinyarada iyo waxgaradka gobolka Awdal ay u sheegeen madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin in aanay marnaba aqbalaynin heshiiskaasi inuu ka dhaqan galo gobolka Awdal, arrintaana ay dhimasho ka xigaan oo aysan ogolayn in cadowga Itoobiya uu soo dago dhulkooda. Waxay u sheegeen aqoonyahanku in Lughaya ay diyaar u yihiin inay ka dhistaan dekad ay leeyihiin iyagu, balse aanay yeelaynin wax Itoobiya ah oo soo galaha gobolkaasi Awdal. Shirkaas magaalada Borama ku dhex maray aqoonyahanka waxgaradka iyo dhalinyarada gobolka Awdal iyo madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad la'aan iyo waji gabax uu la kulmay Daahir Riyaale oo uu dabada ka soo riixaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxayna u soo jeediyeen madaxweynihii hore in aanu iibsan dhulkiisa iyo dadkiisa si aanay sumacad xumo uga raacin arrintaasi. Shirkani fashil ka noqday waxa uu ku soo beegmayaa xilli xukuumaddu ay lacag $500,000 u dhiibtay Daahir Riyaale si uu ugu qanciyo dadka Awdal ee diidan heshiiska, waxaana ay u muuqataa in madaxweynihii hore uu si rasmiya ula saftay Muuse Biixi oo rabaha inuu iibiyo qayb ka mid a biyaha dadka Soomaaliyeed kadib heshiiskii uu la galay Itoobiya. Daahir Riyaale Kaahin oo ka soo jeedaha gobolka Awdal ayaa lagu tiriyaa mid ka mid a madaxweynayaashii ugu wanaagsanaa ee soo maraha Soomaaliland, waana nin si weyn looga ixtiraamo gudaha Soomaaliland. Arrintaasoo uu doonayay inuu ka faa'iidaysto Muuse Biixi una soo maro heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu la galay Itoobiya. Daahir Riyaale Kaahin oo maalmo ka hor khudbad ka jeedinayay magaalada Borama waxa uu sheegay in ay dadka reer Awdal ka har jacaylka ay u muujinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xukuumaddu hadda ay dhisayso dekadda Lughaya taasoo in badan ay ku taamayeen shacabka gobolka Awdal. Daahir Riyaale ayaana weli ku sugan magaalada Borama ee xudunta gobolka Awdal, halkaasoo uu joogo sidii aqoonyahanka dhalinyarada iyo waxgaradka
ugu qancin lahaa heshiiskii badda oo ay si weyn kaga soo horjeesteen waxaana uu qaybinayaa lacagaha ay u soo dhiibtay xukuumadu si dadkaasi uu isku dayo inuu iibiyo damirkooda shacabka iyo waxgaradka gobolka awdal ayaa caqabada ugu weyn ku noqday heshiis beenaadkii dhexmaray musabbixii iyo Itoobiya bishii Janaayo ee horaantii sanadkani kadib markii ay diideen in xeebahooda ay qoobka soo gelisay Itoobiya taas oo ay tilmaameen inay ka xigaan Dimash dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka carootay tallaabo ay qaadeen wakiilada beesha caalamka ee ka hawlgala gudaha Soomaaliya taas oo ahayd faragelin qaawan oo ay wakiiladaasi ku sameeyeen siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya inta badan wakiilada beesha caalamka ayaa ku qaabilay magaalada Nairobi wasiirka ka tirsan maamulka Puntland kuwaas oo ay kala xaajoodeen wada shaqaynta labada dhinac iyo mashaariicda ay dalalka beesha caalamku ka fulinayaan gudaha maamulka Puntland taas oo aysan u soo maraynin dawladda dhexe ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa u muuqday inay fuliyeen go'aankii Puntland ay ku sheegtay inay kalsoonida kala laabatay dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana ay si gaar ah ula macaamili doonto hay'adaha caalamiga ah iyo wakiilada dalalka beesha caalamka. Shirkaasi ka dhacay magaalada Nairobi way goobjoog ka ahaayeen wasiirro dhowr ah oo ka tirsan maamulka Siciidani waxaa sidoo kale ka qayb galay wakiilada Soomaaliya ee Mareykanka UK Imaaraadka Carabta Norway Sweden Denmark Switzerland Netherlands iyo xubno kale dawladda Soomaaliya ayaa aad kaga carootay talaabadaas ay ku dhaqaaqeen xubnaha beesha caalamka isla markaana ay ku qaabileen maamul goboleedka Puntland iyagu aan soo marin dawladda dhexe ee Soomaaliya waxayna isku yeedhay kulan degdeg ah oo arrintaasi ay ugala hadlayso wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa gaarsiisay warqad ay ugu sheegayso wakiilada beesha caalamka inay kulan isku yimaadaan soo looga hadlayo tallaabooyinka ay qaadeen xubnahaasi kaasoo ay dawladda Soomaaliya u aragtay mid xadgudub ku ah madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya kaas ayaana la filayaa inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isla markaana ay yeeshaan wakiilada beesha caalamka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu ku gacan sayray kulan ay qabanqaabinaysay qaramada midoobay gaar ahaan wakiilkeeda Soomaaliya Marwo Katriona kaasoo ay ku doonaysay inay isku keento Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciidani oo haatan ugu dhexeeyo khilaaf aad u xoogaysay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa diyaarinaysay kulankaasi inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya maadaama uu Siciidani diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka diiday wakiilka qaramada midoobay in meel ka baxsan Soomaaliya uu kula kulmo hoggaamiyaha Puntland madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in hoggaamiyaha Puntland uu ku qaabilo gudaha Soomaaliya isla markaana uu kala hadlo tabashooyinkiisa laakiin waxa uu diiday inuu meel ka baxsan waddanka Soomaaliya uu u aado kulankaasi si uu kaga qayb galo hoggaamiyaha maamul goboleedka Puntland oo dhowaan ku dhawaaqay inuu kalsoonidii kala laabtay dawladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii uu ka carooday wax ka beddelka lagu sameeyay dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka ayaa u muuqdaha inuu ku qanciyay wakiilada beesha caalamka inay si gooniya ula macaamilaan Puntland iyagoo aan u soo maraynin magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa isku raacay hal qodob oo ay hordhigayaan fila Soomaaliya
kaasoo qusayaha hanaanka doorashooyinka dalka iyo nidaamka loo marayo maamul goboleedyadani oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyay qaybna ka ahaa ansixin qaybna ka ahaa meel marintii lagu sameeyay cutubyada dastuurka ku meel gaarka ayaa hadda u muuqdaha in arrimuhu ay dib ula soo xumaadeen iyagoo shaki weyn ka qaba halka uu ku dambayn doono mustaqbalkooda xilhaynta maamul goboleedyada halka qodob ee ay hor dhigayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana ay isku raaceen wada hadal ay yeesheen afartaasi madaxweyne maamul goboleed ayaa aha qaabka loo wajahayo doorashooyinka soo aadan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed qorqor lafta gareen Guudlaawe iyo Axmed Madobe ayaa doonayaha inay Xasan Sheekh Maxamuud kala dooransiiyaan laba qodob kuwaasoo kala aha in saddex sano oo muddo kordhinaha loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada ama inay qabsadaan doorashooyin dadban oo aan ahayn qof iyo cod si ay mar kale ugu soo laabtaan kuraasta madaxtooyada ee maamul goboleedyadaasi dabcan waxay ka soo horjeedaan in hal sano oo muddo kordhinaha la siiyo fila Soomaaliya ayaa isku dayaysa inay madaxda maamul goboleedyada siiso min hal sano oo muddo kordhina kadibna la gudagalo doorashooyin qof iyo coda oo ay doonayso inay meesha kaga saarto hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee hadda xafiisyada jooga arrintaasi ayay hadda si weyn kaga soo horjeedaan afartaasi maamul goboleed waxayna kala dooransiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud in la siiyo saddex sano oo muddo kordhina way ku dhawaaqayso fila Soomaaliya ama inay qabsadaan doorashooyin dadban oo qaabkii hore ah mowqifkoodana waxaa la sheegay inay gaarsiiyeen madaxtooyada Soomaaliya iyadoo aan ilaa hadda filadu wax jawaab ah ka soo celin arrintaasi ama labadaasi qodob midka ay la qaadanayso maamul goboleedyada guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay goorta la qabanayo doorashooyinka guud ee Soomaaliland taasoo ay muddo dheer isku hayeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda bixi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Hargeysa in doorashada madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo tan ururada siyaasadduba ay dhacayso 13 Noofeembar ee sanadkani 2024 Komishinka doorashooyinka Soomaaliland waxa uu go'aansaday in doorashada madaxweynaha ku-xigeenka iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qarankaba la qabto 13 Noofeembar 2024 doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa ku tartami doona kaliya murashaxiinta saddexda xisbi ee kala ah wadani kulmiye iyo urcid sida uu sheegay guddoomiyaha komishinka sidoo kale waxaa doorashada tooska ah ee asxaabta ka qayb geli doona saddex xisbi iyo 10 urur siyaasadeed oo la diiwaan geliyay doorashada guddiga doorashadu waxa uu dhinaca kale fariin guud u diray shacabka Soomaaliland oo ka dalbaday inay u diyaar garoobaan doorashooyinka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaan nabadgelyo.